bile rafle guuleed oo 1927kii ilaa 47kii gudoomiye gobolka ahaa gobolka Togdheer magaalada Burco wixii ka dambeeyay gudoomiye ka noqday magaalada Hargeysa oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa ka hadlay imaanshiyaha dalkiisa hooyo iyo waxyaabihii uu ku arkay muddada uu joogay dalka bile rafle guuleed oo lagu xasuusto waxqabad badan uu ka fuliyay deegaanada iyo dalka Soomaaliland muddadii uu gudoomiye ka ahaa isagoo ka hadlaya horumarka laga sameeyay dhinaca adeegyada bulshada iyo horumarka kale ee barbar socda bile rafle guuleed oo arrimahaasi ka hadlaya horta markii uu horeysa imaanshaha halkan aan imid waxa weeye inaan soo arko soo siyaarto soo salaamo dadkii aan muddada dheer odayga ugu ahaa Soomaaliland Hargeysa Burco Boorame Gabiley haddii la yidhaaho goboladaas bariga sida ilaa Baran ilaa Sanaag ilaa Lasanood dhulkaas oo kulligiis aan wada madax ka ahaa iyo xataa Togdheerba iyo Mudugba waxaan madaxda ka ahaa programkiigu waa program dheer oo aan doonayo inaan dhulkaas soo maro dadkan Soomaaliland waxa weeye dad aad iyo aad aan isu jecelnahay aad iyo aadna ila shaqeeyay intii aan xilka hayay gacan weyn igu siiyay xilkayga waxyaalaha aan ugu najaxay mas-uuliyaddaydii shacabkaas buu ahaa marka dad jecel aan jeclahay weeye saa daraaddeed baan aanu imid xafladiina waan ka qayb galay calaamisaarka marka wax badan baan soo arkay waxaan arkay magaalada Hargeysa oo isbedeshay run ahaantii aad iyo aad horumar aan la qaadan karin oo muddada aan suurtoobi karinin ka dhacay aad bay u fiday yani aad baan ugu wareegayo meel walba waa dhismo xoog leh iyo waxa ka socda horumar maanta markii aan tegay Gabileyna iyadana sidoo kale horumar weyn iyo isbeddel baa ka dhacay wax badan baan run ahaantii ayaan ku soo arkay shacabkana meel alaale meel aan meesha aan maro way soo dhoweynayay oday baad in badan oo ahayd Burco magaalooyinka badan ama gobollada badan ee Soomaaliland ma filaysay waxaad maanta aragtay maalmaha soo socotay xafladda ka soo qayb gelaysay sida inay wax noqdeen walaahi ma filaynin waxaan islahaa sidan waa ka dambaysa waa filay horumar inuu dhacay oo waa la soconay idaacooyinka waan kala soconay xoog in loo shaqaynayayna waan ogaa laakiin arrinta horumarka weyn ee Hargeysa ka dhacay run ahaantii meelaha kale maana tegin hadda weli laakiin horumarka ka dhacay Hargeysa iyo Hargeysa sidii u weynaatay u fiday iyo dhismaha ka socda yacni dhismo qaali oo maaragtay aad iyo aad u weyn baa ayaa ka socda markii ay hawshu aan dhammaysto markaasaan si fiican idinku warrami doona laakiin waxaa horay maahmaahba Soomaaliya dhahaysaa jirta war la helaaba talo la hele markaan arko hawlahayga dhammaysto markaas baan geesta kale Sudaan Ibraahim Jaamac Samatar oo dalka ku soo dhaweeyey bile rafle guuleed ayaa aad ugu mahadceliyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aadna ugu mahadceliyey maareeyaha telefishinka qaranka Soomaaliland Khadar Maxamed Cakulle taariikhda ayaa wax walba qortay maanta markaan Gabiley tagnay meyerkii Gabiley bare saabkii Gabiley dadkoo dhan iyagoon arag ayaa haddana taariikhdii ay ku ogaayeen dadkoo dhan iyagoon arag ayaa haddana taariikhdii ay ku ogaayeen baa lagu soo dhaweeyey si fiican lagu soo dhaweeyey bile aad buu noogu weyn yahay bile waa ninkii magaalooyinka Hargeysa Burco Gabiley Boorama ninkii magaalanimada ka sameeyba iyadoo isku dhex daadsan aad iyo aad baan ugu mahadinaa waanu soo dhaweynaynaa meel walbana waanu geynaynaa aad baanu soo dhaweynaynaa waxaan leenaa inta kalena u dhammaysanaya shacabka reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaan magaca markay